السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليه قالقة وإذن سلامي دمان ميل والبقى الدنيا كجوكتين بريان كلام مغنينة برينا يا ما بريدين مالمها سفرة هاي رياضة عادي الحمد لله على سلامتي إلهي وإسونا بتقلي الحمد لله رب العالمين وحان فيلا إنا إذن كان أنا بتقبتين إلهي ها إذن حفظ الله ها إذن بركة ميل والبقى الدنيا كجوكتين أولاد بار إلهي هنو قد إرساقتنا إلهي هنو واسعين nicmooyinka ilaahayna siiyo kuwii ku shukriya allah naga dhigo fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Huda Binti Mukhtaar subscribe like share comment nagu caawi dabcan sida caadada ahayd codsi waay walaalahayga qaaliga sida iiga barateen caaw waxaan rabaa inaan idin la wadaago qisooyinka iiga barateen mid ka mid ah qisadan wiilay ku dhacday wuxuu dhahay anoo 20 sano jiro waxaa la igu daro dhahay gabar familiga ee qaraabo kora aan nahay alla igu darayo dhahay gabadha waxay aheedoo dhahay gabar aad u wanaagsan aadna u akhlaaq fiican maasha Allah wuxuu dhahay gabadhii ilaahay wuxuu nagu irsaaqay ani iyada 3 wiil wuxuu yiri waa isfahanay maasha Allah wuxuu dhahay guurka kadib waa isjeclaanay aniga iyo gabadhii si fiican isku fahanno dhahay marka ani waxaan ka shaqeeyaa wuxuu dhahay shirkadaha magaalada aan deganahay shirkadaha ku yaalo shirkad kamid ah aan ka shaqeeyaa marka waxaa jiro dhahay wiil aan saaxiib lillaahi aan nahay oo xaafada dukaan uga furan yahay marka wiilku wuxuu yiri isku meelan ku dhalanay isku meelan ku soo barbaarnay wax barashana waa iskala baxno dhahay marka saaxiib waxa noo yiri ruux baruux waxyaalo badan oo waxa jiro dhahay familigeyga walaalahey ehelkeyga aan ka qariyo asaga aan u sheegto marka wuxuu yiri wiilkii asaga meel kale kama shaqeeyo dukaana uga furan oo dhahay xaafada loo dhinac ka degan yahay wiilka marka xaas ma lahan marka wuxuu dhahay ilaahay amarkiis wuxuu dhahay nolosha way iska soconahay anoo nabadeeda iska aho yani reerkeygan maasha Allah reer buuxa iskaga jiro familigeygan ii dhaqan yihiin maxaa la dhahaa isheeg waxaa dhacdo yiri maalin maalmaha kamid ah inaan xanuunsado marka wuxuu yiri waa xanuunsaday xanuuna ay qabto dhahay meel la iga haayaan garan waaye ilaahay amarkiis isbitaal oo cararo dhahay yani qof garaabo oo tacbaan oo garbaha laga qabanayo isbitaal la geenayo ma ihi si kalena waa u xanuunsano dhahay yani qof socdo laakiin xanuunsana ahay wuxuu yiri waa la ii wado yiri ana tagay oo dhahay isbitaal aaday ana lugayga isbitaal ku aado wuxuu dhahay dhiiga la iga qaaday waa la ii baaray wax ku haay ma laha leedahay wax aad qabtid male marka waxa is dhahay isbitaalkan ama beensheega isbitaal kale aad wuxuu dhahay mustashfa kale aan tagay subhanallah wuxuu dhahay nafsi shay isbitaalkaas wuxuu dhahay kana dhahay wax aad qabtid male negative waayaabay oo dhahay subhanallah hadii bisaan cudurka ku haayna aad aqoonibtaan oo xanuunsan tahay yani wuxuu yiri madaxa way xanuunaa dhabarka way xanuunaa lugaha way xanuunaa caloosha way xanuunay hadana isbitaalka hadaan tago wax ku haaya malaha ilaahay amarkiis wuxuu dhahay xaaskeyga waxay dhahday haday saasta isbitaalka waxa ma qabtid lagu dhahay quraana lagu saaraa quraana la isaaro dhahay alxamdulillah waa roonaaday ilaahay amarkiis iyadoo xanuun yar yar igu dambeeyo oo shaqadeedana aan iska aadayo mar kale waxa is dhahoy isbitaal kale ta ama baroobaysa oo adiga dhan aa isbaarta baaritaan guud ama isku sameysaa marka wuxuu dhahay waa soo baxay isbitaal kale taan tagay waxa la dhahoy wax aad qabtid malahan waa lagu wada baaraa baaritaan guud lagu sameeynaa insha Allah dhiigaga laga qaadaa natiijadana adi saacateen ka bacdi oo soo noqonay 2 saac kadib oo soo noqonay insha Allah laakiin hadda anaga wax noo muuqdo oo aad qabtid malahan khalaas waayo dhahay waa la ibaaro dhahay dhiigaga la iga qaaday waa iska baxo dhahay waa iska baxo yiri gurigeyga tagay waa soo noqdo 2 saac kadib waxa la dhaho yiri wax ku haayo malahan natiijadii waa la ii keeno dhahay wax ku haayo male laakiin hal shay jiro adiga waliga wax ma dhalin ma dhalaysaa tahay maxaa idinka qaldanaan dhaho yiri bismillaahir rahmaanir rahiim 3 wiila ii joogta ma sha Allah waliga wax ma dhalin maxaa waay maya adiga waliga wax ma dhalin wuxuu yiri waa yaabay waxa is dhaho yiri isbitaaladii hore wax ma qabtiday ku dhahayeen kuwan sidii camal u waalan yihiin iska dhaaf isbitaal kala tag wuxuu yiri cudurkii ihay iyo jiradii aan iskaga shakisnaa iyo wixii ku hayay soo ogoodi waaba ka baxo dhahay hawshii waxayba noqotaybo ma dhalaysaa tahay markii la dhahay inaan soo ogaado inaan wax dhalaay in kale waa wuxuu yiri isbitaal kale aan tagay waxa iska baaro dhahay aniga ma dhalaa ama ma dhalaayay aan iska baar waxa la dhaho yiri maya ma dhalaysi waligaan wax ma dhalay waaba ka daro dhahay shakeygu waa igu weynaaday markaasaan waxaan dhaho yiri
natiijadii la isoo siiyey waxaa la dhaho yiri haddaa rabtid inaa ogaatid yani ani 3 wiil ii joogtaan dhaho yiri haddaa rabtid inaa ogaatid waxaa keenayaa la dhaho yiri wiilasha timahooda keenay DNA la baara inaa dhashay in kale waa la kala ogaanaa خلاص wuxuu yiri gurigiyaan tagay waa anigii waa isbedelo dhahay saa isku aqaanayba ma ahan ma ihi waa isbedelo dhahay in kaaraba igu dhacda cuudu billahi min shaytaan rajim see wax u jiraana isbuu yiri horta wixii i haayeen waaba i daayeen dhahay meel kasta oo la iga haayay waa ka caafimaad gurigiyaan imaaday oo dhahay waxaan keenay aniga guriga markaa soo galayo dhahay ilaahay amarkiisa albaabka furaha saas ugu soo ragaayo ilmaha waa isoo kala ordaayaan oo dhahay abuuya imaaday ma sha Allah wuxuu dhahay ilmahayga aad u jecelahay aniga wuxuu dhahay xaaskaygana sidoo kaleeto iyadana gabar daacad oo wanaagsan oo aadna u hadal fiican waayo dhahay waligay wuxuu dhahay intaas aan 3 cunug isku dhalnay hal kalmad oo xun isma dhihin inta isqabano wir wallahi wax yaani dadka markay isqabaan heshiisna ma aha nabadna ma aha waxa way wax yar xataa waligan ma iskaga hor imaanin waxa waa qaldayn hadaan dhaho hay'le idhaysa xataa haday saxan yihiin anigana wuxuu dhahay wixii aan ka qaldanahay way ii sheegaysa wixii aan ku saxanahay way ii sheegaysa dad aad u kala dambeeyaan ahayn wuxuu dhahay gurigii hadaa imaaday oo dhahay ilmihii igu soo kala ardeen horta ilmihii subhanallah wuxuu dhahay waa kala tuuray ilmihii waa ku xanaaqay waa qaylina wuxuu dhahay saaladan fadhiisana waa qaylina yaani wax leeyaha haleeyana malahan maxaa sabab oo ku qaylinay gabadha hadii i weydiisanay wuxuu dhahay mawduuc dhanba waa bedelaa cunug ba ii soo dhawaan karo markii dambe waxaan ba keenay dhahay inaan aan fadhiga seexdo qolka jiifka aan ka soo guuro cunug ii yimaadana aan garaaco waligay cunugkayga ma dilin oo dhahay wuxuu dhahay habeenada kamid ee muruga ii hayso dhahay waxa igu taagneed seetinta u qaada oo isbitaalka u geysa DNA ga raba inaan ka soo ogaado ciyalka inaan aniga dhalay in kale wuxuu dhahay sidii aan waxaan ku tala jiraa oo dhahay inaan ogaado saa ilmahan inaan dhalay in kale inaan soo kala ogaado ku tala jiraa waa baxay oo dhahay habeenada kamid ah way seexdeen markay seexdeen maqasaan soo gato dhahay saddexdooda timahan ka jaray bacan ku rido dhahay jeebkan gali marka wuxuu dhahay aniga subaxdii waxaan aadaa oo dhahay shaqadeyda aadaa ma ogtahay maalinka marka wuxuu dhahay waaga oo bariyay oo la soo kacay oo shaqadeyda aan aaday wuxuu dhahay cuntadeeda ma cunay naagta ilmihii waa cunaa waraabaan ba noqdo yiri gurigeygii maba joogiyo dhahay ninkiina ma ihi 200 daraja isbedelo dhahay marka wuxuu yiri waa soo baxay oo dhahay isbitaalkiyaan soo aaday shaqaan soo aaday isbitaalkiyaan soo aaday aan waxa soo marsiyo dhahay timihii markaas waxa la dhaho yiri natiijada DNA ga waxay qaadanay muddo bil ah bishaas ina maxaa dhahaa isheeg aad sabartid waayo oo aadan wax yaani waxba haleenin waxa laga yaabaa hoo dhahay faxaska lagu faxasay inuu qalad yahay oo ilmahaaga ay yihiin dhakhtarka ay dhahayo dhahay waxa laga yaabaa hoo dhahay subhanallah ina hore u dhalayso oo hadda ama dhalays noqotay wax kasta dhici kara ihtimaal waxoo dhahay waarid waayo ma fahantay marka adiga insha Allah inta natiijada ay ka soo baxayso مثل ما انت اسك اهاو سيدا اديك تهي هدا اسك بدلين ما جوغي كراهو dhahay maxaa sabilku gaara horta aniga ma ihiya aniga yaab nafteyda ka shakiyo dhahay ilaa amarkiis wuxuu yiri qalaas isbitaalka antinti geey waa baxo dhahay marka gabarta way ifahantooyin waxa iga qaldan iyo sidaan ahay shaki weena horta igalow dhahay ilaa amarkiis muddadaas bisha ee natiijada ay maqnaan doonta aniga waxaan ba keeno dhahay inaan ba guriga marmar aanan ka bixin hadii kale aan dhaho shaqo aada oo guriga albaabkiisa aan meel ka istaago oo meel dheer aan ka istaago oo waardiyo yaa soo galaayo naagtan ma baxdaa ilmahan adima dhashay shaki idilo dhahay qalaas alcumuum wuxuu dhahay muddadii hadii la joogay horta bishi waxaan ku gaaro dhahay anoo ilmahayga dhameeyay oo naagtii inacday adduunyo baabi'i adduunyo qasay adiga wuxuu dhahay 20 maalmood amal markii laga joogo oo natiijadan ay wali soo bixin wiilka saaxiibka ii wacay wuxuu dhahay saaxiibow adiga saan caadi ma ku tiid wax weyn ka qaldan maxaa kugu dhacay markaas waxaan dhahay wax igu dhacay malahan wallahi wax weyn kugu dhacay ii sheeg wax kugu dhacay saaxiibka ha ahay walaalka ha ahay adi akhwaadaan nahay maxaa noo kala qarsan maxaa kugu dhacay maxaa way isbedelkan kugu dhacay markaas wuxuu dhahay niihow aniga muruga i hayso wuxuu dhahay markii hore waa jiranay wax ku haaya ma laha leedahay jiradii hadda waa iskaga yimid oo meel i xanuunaysa ma lahan waaba caafimaad oo dhahay iyadoo daawo la ii soo qorin isbitaal kasta aan tagana waa caafimaad qabtaa leeyahay
anooba waxa ihaayay ka shakisnay haddana waxaa la idhaho yiri waxba ma dhalaysid waana aragtay oo dhahay 3 wiila ii joogo awlaadkayga waa ogtahay oo dhahay inaa ilmi ii joogaan ani oo xaas leeyahay wax qaldan aan bala yaabana isbitaalada ma qaldan dhowr isbitaalna waa tago yiri waxa la leeyahay ma dhalaysaa wuxuu yiri subxaanallah murugtaas ayaysa markaas wuxuu idhahay akhuuya idkar allah horta ilaahaaga xasuusno ilaahayna tala saaro talaata walada ku joogto nicmad rabbi waay ma fahamtay ilmahaagane ha iska dayicin hana iska inkirin waxaan dhaqaatiir waay bini aadanna waay ma fahamtay ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta og ilaahay aan maxaa lahaa ii sheeg ilmahan quruxda badan kugu irsaaqay hana iska dhaadhicin noor wax ma dhashid iyo waa lagu dhalay ilmaha bal fiiriya markaa wuxuu dhahay iska dhaaf natiijo aad raadinaysid iyo faxas iyo iska dhaaf shakiga le kugu weynaanayo waxaan ay sheeg shaydaana kula hadlaayo يعني شيطان كاسيد علينا عرفت waxay dhahan shaytaan يوسوس عليا لا يوسوس عليك شيطان وراhay iska dhaaf waxaan natiijana hadoonin gurigaaga joog sa ahaan jirtan iska ahaw ilaahagana tala saaro quraan isa saar maxaa dhahaa isheeg iska dhaaf waxaas aaraadinaysid mayo dhahay wallahi 20 bari laga joogaa oo dhahay oo ma 20 bari ka hor wuxuu dhahay ilmaha timahooda qaatay isbitaal agis oona ii sheegin saas ma saaxiib ku nahay may saaxiibo horta maba ugu talagalin aan qof ina u sheego dhahay qof ina u sheego ama arintan aan la wadaago mawduucan ina u furo maba ugu talagalin dhahay illa aan wax ka soo ogaado laakiin hadda adi waaba i qodqoday wixin waa iga keentay ma fahamtay haddaana hadda kula hadli lahayn oona kuu sheegi lahayn horta waaba fajarmi lahayo dhahay waa qarxi lahayo ma fahamtay saa hadal walba iskugu celinayo oo ilmihii ugu qaylinayo oo ilmihii u dilaayo oo naagta ugu qaylinayo sabab la'aan wallaahi wuxuu dhahay waa sacbin rabaa ma fahamtay marka wuxuu dhahay natiijadan waa ka daba tagaa hayo waayo dhahay adiga horta ninkii wuxuu yiri aniga saa naagta u daba jooga aan maalin kasta maxaa dhahaa isheeg aan u ilaalinayo oo aan u taagnayo dhahay albaabka ma soo baxay ma qofa u imaanayso aan u lahay wax waa ka waayo dhahay ma baxdo meel ma aado looma yimaado sida ahaan jirnay leeyahay naagti wax isbedelay ma laha ilmahay horta way inaceen oo dhahay naagti waa ka soo horboodo waa karaahsato dhahay subxaanallah ilaahay amarkiis markuu wuxuu dhahay saaxiibkay aniga oo maxaa dhahaa isheeg oo saaxiibkay ruux ana oo meesha u furan tahay dukaanka u furan yahay wuxuu dhahay gurigiisa iyo dukaankiisa waa isku agyaalaan ma fahamtay marka wuxuu yiri natiijadii 2 maalin ay ka dhiman tahay 8 maalinna aan soo sabray ya wuxuu yiri qaracanka adduunka ugu weyn maalinkaas arki doonaa 8 maalin aan soo sabrayo dhahay 2 maalin ay dhiman maalin maalmaha kamid ah wuxuu yiri aniga oo shaqo ka imaada gurigeyga tagay oo maxaa dhahay soo qubeystay oo naagti iyo cuntadeeda iyo waxeeda marabay soo baxay oo dhahay oo is dhahay xoogaa banaanka iska soo warwareeg wuxuu yiri guriga aan ka soo tagay naagteedu ma joogto dhahay guriga aniga markaan tagay mana raadinin oo dhahay ilaahay amarkiis aawi ma dhihin ilmihii ma rabo naagti ma rabo guriga yaa jooga yaa maqan wax aan qof weydiinayo ma laho dhahay natiijadaasaan waxaa u dhararooyaa oo dhahay acuudu billah marka wuxuu yiri gurigaan tago dhahay horta naagta ma joogin mana raadinin oo dhahay waa gurigaan tago waa soo qubeystoo yiri waa soo baxay horta markaa imaanayo maqaayadan soo maraa wax ka cunaa oo dhahay guriga qubeesaa u imaanaa dharkaan bedelana oo dhahay sideedii waa ida dharka waa ii dhaqay oo dhahay guriga waa ii hagaajinay xataa fadhiga markaa usoo guuray qolka fadhiga waa ii hagaajinay say gurigeed u hagaagsan jirtay u hagaagsanay say reerkeed u dhaqanaysay u dhaqanaysaa wuxuu dhahay waa soo baxay waa soo qubeystay dharka iska soo bedelay waa soo baxo dhahay ilaahay amarkiis naxdinta ugu weyn haddaan ay imaatay oo dhahay waxaa imaado dhahay saaxiibkay gurigiisa imaaday saaxiibkay xaafadiisa imaaday dukaanka waa xeernayo dhahay marka daraja la koraa oo dhahay jaran la koraa saaxiibkay kor u degan yahay saan darajka marka u soo koray aan waxaa arko dhahay naagteyda aniga 3 cunug ii dhashay oo guriga saaxiibkay iskaabulada ku ahay oo kasoo dagayso yani anna waa koroyo oo dhahay idina waa soo dagaysaa horta way isku naxday oo dhahay iida laakiin aniga wuxuu dhahay maba nixinbo natiijane maxaanba ka doonaa dhow waaba xaqiiqsaday haddaanba xaqiiqsaday shakigii yaqiina u helay oo dhahay subxaanallah wuxuu yiri idoo soo degayso
markaan soo koraaye ee iga hor imaatay waxay dhahdo yiri yaa fulaan i dhageyso waxaan kuu sheegahay waxbaha ii sheeginaan dhaho yiri كل شيء واضح مثل عين الشمس يعني هو يرى واضح واي صاحب كي أنيجا وحي يقول دعي إيو دبعتها أنيج إيه ست يعني هموم كي جدًا الشيء جناي أو إسكو ميلكو دلنا إسكو ميلكو صوكرني أو أقو جي حتى ولالكي يجلويناي أكتر من ولالكي هاي جورجي سما أو إسكابل أو كيها ما عليك صوب حسا خلاص والله wax walbana way cad yihiin ani saaxiibkay uma korin oo dhahay naagta way soo degtay anna waa soo degooyay saaxiibkay ma ogo dhahay yani inaan gurigiisa korooyo ama naagteed iska hor imaanay ma oga waa la joogo yiri horta aniga xoogaa waa isla hadlay oo dhahay yani labadaas bari oo dhahay horta saan ku gaaray ma ogi allah subhanahu wa ta'ala wallahi aka marqaati oo dhahay saan noqday wuxuu yiri waa xoogaa waxaa noqdo dhahay shock qof qaaday oo kaleeto wuxuu yiri waa soo baxay labada beri horta sidii lagu gaaray ma ogiyo dhahay iyo say igu martay waxa isku taabtay oo dhahay orad horta maalinka isla maalinka isbitaalka imaad aan loo barin soo garay insha Allah berida way soo baxeen natiijada iska sug dhaqtarka wuxuu dhahay soo ila hadlay deganaanta wanaaga wuxuu leeyahay dhahay warniyow nin wanaagsan ahayd warniyow nin fiican ahayd horta maalinkaas dhag la qabtaa ma balheen oo dhahay ala kulli xal natiijadii soo baxdo yiri wuxuu yiri natiijadii haday soo baxday ani say ku ogaanayo dhahay inuu saaxiibkay ilmaha ii dhalay ma ogiyo dhahay sababtoo ani saaxiibkay tintiis inaan soo qaado DNA da macnaha ee sheeg ma ogaanin oo dhahay sida ilmaha yaryarka wiilashan tintooda saa ugu keenay dhakhtarka uguma keenin oo dhahay sababtoo shakigaas ba iguma jirin maahano markaas waxa la dhaho yiri natiijadii markii ay soo baxday oo aan imaaday horta wuxuu yiri waa fadhiistay koobiye aha cabay oo dhahay waa fadhiistay waana coodo bileystay laba maalin wuxuu yiri ina isla hadlay jidka anoo maray ina isla hadlay hatta wax xasuusan oo dhahay hadda yani haddaan soo xasuustay oo dhahay hadda imaaday waxa la dhaho yiri horta saddexda wiil adiga ma dhalin saddexdoodaba adiga ma dhalin marka see ku ogaana oo dhahay ninka dhalay ani hadda waa iska wuxuu dhahay waa iska qiyaasooya inuu saaxiibkay ii dhalay sababtoo in agteeda arko guriga saaxiibkay ka soo baxayso waxa la dhaho yiri horta إلهك ونقو لا إله إلا الله محمد رسول الله أنه يرى أذيك ويلشان ما آذن عليه قفك يكون عليه يا ماشا كأنت بهرت عنك ما أقول لكن ويلشان نكلا عليه ولي جانا من أنيسد هرينا ما آذن عليه هرت مركيا وحي يقدم بيسويري أنت الدم بقول نختارك الشيء جاي والله ما أقول له mar dambe oo wuxuu ka sheekeynaa oo yani laga soo gudbay waxa soo wixii taariikh ay noqdeen oo xusuus laga sheekeynaa ay noqdeen oo wixii ka sheekeynaa wuxuu dhahay markuu halahaas maray saddexdan wiil adi ma dhalin horeyna ma aad u dhalin waxa igu soo dhacdo yiri horta oo aan xaqiiqsaday inuu ani saaxiibkay dhalay ala kulli xal wuxuu yiri waa soo baxay qalaas dhakhtarka intaas markuu sheegay ani waa soo baxay yiri gurigayga imaaday waxaan dhaho yiri kala kiicaga iyo ilmahaagu calada istaba qabta ilmahan ani ma dhalin ani ma badalabo ya sheekh subhanallah idkar allah ilaahay ka cabso saan ma aha us wala kalma atla ibarra anoo yiri خلاص socon ala kulli xaal wuxuu yiri خلاص naagtii ilmii waa iska buriyo dhan guriga ehelkeeda oo buriyay waxaan go'aansaday oo dhahay in aan haajumo yani aan weerarabo saaxiibkay oo aan DNA ka qaado oo aan soo ogaado ilmaha inuu asaga dhalay wuxuu yiri ani ma dhaleys hadaa ahay ilmahan la igu korinayo oo aniga aan dhalin in aaba loo helo waay ilmahan in aaba loo helo waay maadaama aniga xirigayga igu dhasheen hadda ilmahayga waay laakiin aabood xaqiiqiga inaan soo saaro waay wuxuu yiri dagaalka adduunka waxaan ku qaado dhahay ninkii wuxuu dhahay yaa wasakh wax ma ku sheegaa ilma ii dhaleysay ana saaxiibkay lilaahi ruux bar ruux aan hayaan ka dhiganay mahano ilmahan ina adiga dhashay iyo ina ani horta ma dhalo dhahay ina adiga dhashay in nin kala dhalay wal soo kala ogaana hoo dhahay warniyo aniga saaxiibka ay ma saas iiga shakinay aniga walaalka ano wuxuu dhahay horta naagteyda maalinka ay gurigaaga soo bixaysa aan xaqiiqsaday oo dhahay ina ilmaha adiga dhashay
naagtaada gurigeyga see uga soo baxee naagtaada gurigeyga maxaa keena wuxuu dhahay adi ani maya arkin laakiin aniga gurigaaga naagteyda oo gurigaaga soo baxaysa anaa arkay meeshaana isku aragnay haddana soo weydiiyo dhahay saddexda wiil abuugooda haddaa tahayna haddaa soo cadaynay calaa kulli xaal dagaal iyo muran iyo isceebees iyo fadeexo weyn kadib waxaa dhacduu yiri wiilkii in dhiig laga qaado yacni dhiiggii waxaa laga qaada DNA-ga waxaana lasoo xaqiijiyo dhahay saddexda cunugba inuu asaga dhalay ka waran oo dhahay saaxiibkay lilaahi inuu 3 cunug aniga ii dhalo oo naagteyda ka dhalo adduunyada ilaahay wallahi adduunka kadoon waa acuudu bilaahi yaa la aaminaya marka saaxiib ma jiro walaal ma jiro acuudu bilaahi yaa la aamina adduunka is aamin waa ka dhamaaday qof walbana qulubtiisa ilaaha daalacanaayo laakiin daacadnimadaada waa ku meel maree marka walaalahayga qaaligaa qisadaasaa raba ani meelaan kasoo arkay wiilaa ka sheekeynaya oo carab ee qisadaasa igu dhacdo dhahay laakiin wuxuu yidhi ani hadda wuxuu dhahay 44 jiraan ahay yacni wiilashii oo yaryaraayo markaa saaxiibkay dhalow dhahay dad waaweyn waaye ma fahantay gabadhina sidii aan ku kala tagnay dibna umaba guursanin oo dhahay laakiin anoo aad u dhalinyaraa qisadaas igu dhacdo asxaabtayda qaaliga anigana waxaan jeclaystay idinka inaa idinla wadaago fadlan haddii aad ka hesho videoga subscribe like share comment inaga caawi waa mahadsantihiin